أحمد محمد محمود سلايو وبرن وحكا ديگه دوكسيه دكويا لغو دارگيس وحنا دبيا قدي تطبات كينا كسو قدبني ليدا مدن لسعود كدق دقاقا قاديد كترام في كدو كحودان كدارگيس يدو مارين تشالي حادنا ديبوها لي حرية ديسا معالين سلايو وحنا حرون تقسيقا مدحتو يدا سمالي لان عاسو مدو في دي مدحوينها سمالي لان مدن أحمد محمد محمود سلايو kulan der oo isxugu idaarsiya isla markaana intiisa badan ku qotomay sababta uu kula baxay magaca Silanyo iyo caafinta khaladka ciidamada kula kaceen kadib waxa warfidiyan ka saaka kula hadlay gudaha dugsiga oo baraha ka yahay Enurdiin magaalada Hargeysa waxaanu faahfaahin mugle ka bixiyay qaabkii loo xidhay isagoo si gaar ahna ugu mahadceliyay isagoo si gaar ahna u xusay nidaamkii uu la dhaqmeen ciidamada traffic ee gacanta ku hayay si weyna ugu mahadceliyay madaxweynaha Soomaaliland asumadii uu fidiyay een wax dambiye maangelin magaca madaxweynahaana magacayguna waa Ahmed Mohamed Mahamud Sirayo kadib ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa baabuur kamida shaqaalaha ayaga iskuulka kamida lacag ku ganaaxay lacagtii baan bixiyay kadib ganaaxiyan bixiyay wax weeyaan laga soo tixraacay halkana laygu yimid iskuulka waxa laygu yiri waxa ku doonaya taliyaha laanta nabadgelyada ee traffic-ga halkan aan si sharaf ah ugu tagay ardayda oo wax weeyaan oo daawurka ku jira raacay kadib halkan ka eegayay inuu su'aalo weydiiyo la wax dambiye ma angelinay waxa uu sameeyay inuu yiraa gal oo wax weeyaa meeshii dadkii dambiyada lahaa ay ku xukun ku jireen oo ugu xiray een waxa taay raacday dadkii soo booqanayay inay rasaas ayaa loogu jawaabay marka aad baan wax xumahay sida uu la dhaqmay iyo sida dadkii magaraansa sharafta lahaa ee ii imanayay madaxweynuhu wuxuu yiri aad baan ugu faraxsanahay qof aan isku wax weeye waa samigaygii ana shalay dhiranaan iyo wax weeyaan kalgacal bay taasi siisay waxaan ku faraxsanahay inaan magaca hadda la yiraahdo Ahmed Mohamed Mahamud Hadi Siray waxaana inta waxa ay raacda sharafta iyo wax weeyaan karaamada oo madaxweynuhu naqaabilay ayaan aad ugu faraxsanahay waxaan dhankiisa isaguna warfidiyanka isla goobta kula hadlay Mahad Maxamed Ibrahim oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Nuradiin waxaan u mahadceliyay madaxweynaha xukuumadda garsoorka iyo sidoo kale ciidamada biliiska waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud waxaan uga mahadcelinaynaa in uu maamulihii aan qaabilay oo uu qasriga madaxtooyada ku casuumay oo uu ka jawaabay codsigayagii maamulihiina uu joogo oo aad insha Allahu ta'ala la hadli doontaan waxaan aniga fursad ay ka faa'iideysanayaa u mahadcelinayaa garsoorka dalka waxaan Ilaahay uga baryayaa maan madaxdeena garsoorka ee maanta joogta inuu Ilaahay ciribtooda wanaajiyo dadadan ayaa haytii ugu hadalhaynta badnay ee toddobaadkeena kasoo gudubnay baraha ay bulshadu ku kulanto ay si weyn shacbiga ugu qaadaa dhigayeen sababta isku magac u noqdeen madaxweynaha Soomaaliland taasi oo inta badan shacbigu ay si weyn uga diidiyeen oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.